gaari shacab leeyahay ee maraya degmada xamarweyne ayay qarxiyeen oo ay gaari premier ku qarxiyeen. Dhimashadu waa 7 qofood, laa u naxariisto, dhaawacuna waa 6 kale. Gaariga waxa lagu qarxiyeena waa premier nooca la yidhaahdo oo gaariga cadka ah. Aad baan uga xunnahay shacabkaas masaakiinta ah ee hormameedkooda guryahooda u hoyanayay in la gumaado. intuu ku maqnaaba bow meelan saas ugu dhacay korontadii waa dareemay inuu qarax jiro.